tuugo kale ay yimaadeen si ay u garab istaagaan kooxdooda, waxay la yaabeen xirfadda cajiibka ah ee booliiska. Xabadihii ay rideen waxay ula muuqdeen kuwa u socda si gaabis ah sida qooley. Si yaab leh, sarkaalku wuxuu qabtay xabad kasta si sax ah, taasoo ka dhigtay tuugadii kuwa afka furan. Kadibna wuxuu xabadahaas u beddelay qarax, isagoo dhaawacay koox tuugo ah. Isagoo si degdeg ah bastooladiisa u soo bixiyey, ayuu hub ka dhigay tuugadii xawaare hilaac ah. Markii tuugadu isku dayeen inay ku baxsadaan gaari, waxay ogaadeen in booliisku daba joogo, isagoo ku eryanaya ilaa keynta dhexdeeda. Intii uu raadinayay tuugada, sarkaalku wuxuu ku dhacay dabini. Isagoo wajahaya roob xabado ah, haddana wuxuu ahaa mid aad u deggan. Kadib markii uu si sax ah u ogaaday meelaha ay tuugadu ku sugan yihiin, wuxuu ka qaatay bastoolad saaxiibkiis, wuxuuna ku tuuray awood buuxda, isagoo ku muday geed. Mid kale ayuu ku tuuray sidoo kale. Tuugadu waxba kama aysan warqabin khatarta soo socota. Isagoo haysta bastooladihiisa, booliisku uu riday, waxaana si lama filaan ah bastooladihii ku jiray geedaha bilaabeen inay rasaas ku furaan tuugada. Ilbiriqsiyo gudahood, dhammaan tuugadii waa hub ka dhigis lagu sameeyey. Isla markiiba koox weyn oo suwad ah ayaa soo gaartay goobta, ugu dambayntiina dambiilayaashii way qabteen.